maamulka degmada Jalalaqsi ayaa xaafadaha degmada si ka bilaabay olole nadaafadeed. Warkaasi waxay noo soo diray wariyaheena Liibaan Cabdulle Maxamed. ololaha nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka bilowday gudaha isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ololaha nadaafadeed ka howlgalay waxgarad haween imaamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka shaqeynaya bilic soo celinta isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa madasha ka hadlay. Anigoo ah magacayga Muumina Cali Maxamed, waxaan ka hadlayaa dhibaatada iyo baahida nagu haysata isbitaalka degmada Jalalaqsi. Baahidaasoo ah in marxinaha isbitaalkaas oo u baahan yahay daryeel bini'aadanimo ah, gudoomiyahayna Nuur Dheer ayaa noo keenay maanta inay micnaha dad 150 ruuxo camal oo isbitaalkii nadaafad geedihii iyo macnaha la garaacay, takhaatiir oo u baahan yahay, naagta foolanayso meel loo qaadi karo ma jirto, naaga iska foolanay oo dhiigbax ku soo booda joor iyo xamar meel ka sukeyso oo wax loogu qaban karo ma jirto. Isbitaalkayna wuxuu u baahan yahay si Ilaahay dartiisa iyo gurmad degdeg ah in noogu qabto. Salaan kadib, isbitaalkan degmada Jalalaqsi, isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi waaye, sanooyinkan wax shaqo ah NGO-gii oo yaryar ahoo ayaga wax saas aan qaban karin, oo 3 iyo 2 bilood waxyaabaha aan dhex ordayay, weligeed isbitaal caalami ah ee international ma imaanin. Waxaan doonaynaa maadaama gudoomiye cusub uu yimiday inuu muxuu ahaa isbitaalkan uu maanta u ololeeyay in wax laga qabto hay-adaha gargaarka ay wax soo gaarsiiyaan. Waxqabadkan waxaa laga rabaa hadday tahay federaalka ama state-ka ama bulshada inteeda kaleeta kuwa u dhashay degmada macnaha dibadaha jira, qof walba wuxuu u hiiliyaabo spirit uu sameeyaa meeshuu ku dhashay. Kuwana dhegaysanaya maqadka naga arkaya ee u dhashay degmada Jalalaqsi meel kasta ha joogaane, waxaa la rabaa inay caawiyaan dadkooda. Meeshaan waa meel maxuu ahaay maantay la iskugu yimid oo ummaddii degmada Jalalaqsi ay iskugu timid oo maxuu ahaay ay ka wada shaqeeyeen in isbitaalkaas wixii geed ku yiila laga guro, la dhaqo, la nadiifiyo, hadday gudihiisa tahay hadday banaankiisa tahaba. Waxaan hay-adda caafimaadka dowladda federaalka ama Hirshabeelle aan ka codsanaynaa inay si degdeg ah u timaado. Anigoo ku hadlaya ganacsada degmada Jalalaqsi, waxaan ka mahadcelinayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay shaqadan ka socda isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi, kaasoo baahiyo aad iyo aad ay ka muuqatay. Haddana waxaan dhaan aan u dirayaa hay-adaha injooyada inay dhammaan si degdeg ah u soo gaaraan isbitaalkan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay. Aad horta bulshada reer Jalalaqsi haweenka mudnaanta koowaad ayagaa iskale waa mahadsantihiin aad ilaha gabdhahii reer Jalalaqsiyow iyo dhallinyaradaba. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro wasiirka caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, madaxweynaha Xaaji Sheekh, ra'iisul wasaaraha, madaxweyne Cali Guudlaawe Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha, cid alla ciddii gacan ka geysan karta isbitaalka Jalalaqsi, shalay haddii hay-adaha ku jirta la lahaa wax hay-adaha ku jira ma lahayn indhihiina ah macalinka ahaa, qof hadduu u xirnaayo illaa qof uu xiran yahay ama qofay baalki maanta free waa isbitaalka degmadiya gacanta ku haysa. Cid alla ciddii gacan ka geysan karta hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahaba waa u free, gacmo furanaa lagu soo dhaweynaa. International iyo localba mid alla mid gacan ka geysan karta ee isbitaalka dhaawac igu daaweyn karta oo gabdho igu dhali karta sansa free, qof shuruud lagu xiraa ma jirto, waa la soo dhaweeyaa. Gacmo furan, gacmo furanaa lagu soo dhaweynaa, gacmo furanaa lagu soo dhaweeyaa. Lacag ha la siiyo haddaad wax dad dhahaa jira ma jirto, sansa shuruud la'aan. Lacag anaa ugu daraya xataa qofkii wax iga qabaa isbitaalka, anaa lacag ugu daraya. Qof alla cid alla ciddii hay-ada oo international ama local ama dowlad federaala qofkii wax noo qaban karo oo degmada Jalalaqsi isbitaalkeeda dib uga shaqaysiin karo waa mahadsan yalayna, waana soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad saafi aan ku soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan la kaban Somali Cable TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.